saameyn intee la eg ayay dhalinyarada ku keenaysaa isticmaalka baraha bulshada warbixintan waxaa ku eegayaa wariyaha v o xamse cali jeesto oo hargeysa jooga samooyin ka dabne dhalinyarada adduunka iyo kuwa soomaalida waxaa saameyn xoogan ku yeeshay aladaha muuqaalbaaxiyaha baraha bulshada oo keentaa in dhalinyaro badani ay ka noqdaan caan hadaba caanimada sida dhibka yar kusoo gaadha daayarta ayaa saameyn ku yeelata barbaaritan ku jirta waqtiga waxbarashada

waxbarnwabarshadustlnusodayutaannodayaaybrbarkatmutbasbarkaa tyibraahim cabdinaasir axmed oo ku magaca dheer koorcase ayaa sheegay dhibaatada ay leedahy aannimo aan dhaqaale lahayn iyadoo bulshada qaarkoodna ay kala kulmaan hadallo aanay ka helin qofu soo caanbaxayaa wax aan maasiaahayn hadadoono qofkii baaomaryaabadhibo sidasameen tiktok baana fududeysay waxaan aaladda tiktok ayaa la timi qofkii markaay daawato shan milyan isagoo hadduu doono qof dilayaba ad doono ama qaawanba ama wax kala samaynayaba ayuu caankunootfaaday leedahayot qof mar qof aanayahayfady qofkaa la garanaya aa tahay ayar ixtiraamyowaxyaaba noocaas ah lakin fisaaraheeda ayaa mar walba badan qsooyinkii <laughs> kaa soo maray intaadcaanka ahayd amaad la yaabto amadt qasooyinkii ugu le markaad meelaha mareys oo kale t mar walba tikto ba sooba a titaado adigoo hueeyarskga jiraaku duuba yaba doon halkanamay maadamay soo gaaa cnayaanbwakaaoo ka waxyaaba noocaas ah in lagu <laughs> duubo oo kale adigoo

in dhalinyaradu ay uga faaiidaystaan danka waxtarkaleh rulahaanti waxa weeyaan dhalinyaradu inta badan inta social mediya iyo teknolojiyd iyo baraa bulshadu ay soo baxeen waxaad moodaa inay xoogga saarayeen inay helaan <imitation> inay fiyuus farabadan <imitation> ama ay helaan <imitation> dad baran oo ku xuran dadkaa badan ee ku xuran markay gaaraan e qofka dee uu ku dhowaado inuu dhowr boqol oo kun helo

waainu garanayo hababka kale ee youtub-ka iyo facebook iyo tigtokba lacag looga samayn karayo waa inuu markaa dadka hore uga sameeya ee garanaya hababka loo maro si lacagtaasi loo helo waa inuu ku baraarugsanaada markuu intaas sameeyo waalaga yaaba qofku inuu lacagka sameyn karo iyo hantiba uka samayn karo aynas yeelan karaan magaca weynu yeeshay iyo waxa uu ka faaidaa dhalinyaro badanoo adduunka geesihiisa kala duwan ku nool ayaa dhaqaale iyo magac ka sameeyey tiknolojiyadan mudooyinka dambe